madaxweynaha qafur galbeed iyo hirshabeelle cabdicasiis xasan maxamed iyo maxamed cabdiwaare mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadda nagala soo qayb galay ee isugu jira madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada marka sharafka kale dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaa sharaf noo ah maantay inaan halkan hortiina ka soo jeedino erayo taariikhi ah waqti taariikhi ah oo runtii aad dareemi kartiin arrimihii lagu kala qaybqaybsanaa ee gobollada dowlad goboleedyada kuwa jooga iyo kuwa aan imaan madaxda federaalka dhinacba ay si la ahayd tanaasul badan kadib dhafar badan kadib laysla gaaray wax u xuntama ummadda soomaaliyeed. Arrintaas ayaa runtii dhammaanteen sharaf noo ah. Waxaa si gaar ah arraba halkan in aan uga soo jeediyo mahad celin ballaaran madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha gogosha dhigay iyo bulshada reer galmudug dadaalkii iyo dulqaadkii dheeraadka ahaa oo ay u muujiyeen shirkan muddadii uu socday. Walaalayaal, waxaad og tihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu muddadii uu xilka hayay inuu bulshada mar walba u sheegi jiray dastuurna ay runtii in la gaari doono 2020-ga doorasho qof iyo cod ah, balse aragtiyada dowlad goboleedyada iyo qaybo badan oo bulshada soomaaliyeed ka mid ah marka ay la yimaadeen aragtiyo kala duwan uga soo tanaasulay aragtidii iyo ballanqaadyadii bulshada uu la wadaagay iswada xambaarashada hadda dhacday. Taas ayaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka. Runtii, sida aad aragteen, go-aanka la gaaray oo lagu gaaray heshiiska ma aha wax dhinacna u xaglinaya, waa tanaasul dhammaystiran oo ka yimid dhinac walba. Hadday ay ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, runtii lagama tegin madaxda dowlad goboleedyada ee aan shirka ka soo qayb gelin tabashadoodii, ayagana waa laga jawaabay. Waxaan rajaynayaa marka aragtida walaalahood ay isla qaateen inay taageeri doonaan qaybna ka noqon doonaan gudbilaa kariim. Mar haddii heshiiska lagu dhisay taxadir udan ah xeerinaya qofka jooga iyo qofka maqan rabitaankiisa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa halkan inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo shacabka reer galmudug iyo dhankooda, kuwaas oo suurageliyey 3 shir oo heer qaran ah inay martigeliyaan, ayna uga soo gabagabowday shirkii dhuusamareeb 3 oo ah midka aan hadda u fadhino si aad iyo aad u qurux badan.
walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado bulshada caasimadda, iyagoo runtii farxaddan idinla wadaagaya ayay idinkaga hambalyaynayaan is-xambaarashada aad is-xambaarateen iyo is-imaansiga reer Galmudug ahaan aad is-imaansateen. Walaalayaal, in la isqabqabsado ama la iskhilaafo waxaa ka qurux badan sida aad haddaba arkaysaan in la is-imaansado. Is-imaansiga ayaa wax badan ay noogu dhismi karaan, haddana ay noogu dhismeen oo suuro geliyey saddexdaas shir oo aan hadda soo sheegay. In la is-imaansado, tanaasulaad la isu sameeyo, gacmaha la isqabsado, waa midda loo suuro gelin karta dib u dhis ballaaran iyo nololna wada gaarka, isla markaas xorayn karta degmooyiga ka maqan Galmudug ee cadabka u haysto. Runtii degmooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya kuma jiro gacanta dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waa haysta cadow. Haddii aan loo midoobinna, waxay fursad siinaysaa inay sii joogaan. Walaalayaal, waxaan rabaa dhammaanteen inaan dalka guud u tanaasulno si fursad aynaan u siin cadowga ka taliya meelo ka mid a degmooyinka dalka. Walaalayaal, sida aad la socotiin, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu labada gole ee baarlamaanka federaalka ka codsaday inay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir, taasoo runtii si aad iyo aad u qiimo badan uu uga jawaabay golaha shacabka. Golaha aqalka sarena aan rajaynayno marka ay gaarto inuu sidaasoo kale u soo dhaweyn doono. Inay hore u nuujisay, haddana nuujiso, siina nuujin doonto, marnaba ma rajaynayo inay caasiso ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbaysaa caasimadoodu inay siiyaan maqaamkaas oo ah mid dastuuri ah oo dastuurka uu tilmaamayo, balse uu gacmiheenna iyo codkeenna uu ku dhiman yahay dhaqangelintiisu. Walaalayaal, arrintaas suuragelinteedu waa mid keeni karta guud ahaan Soomaalidu inay is-imaansato, qof walbana isagoo yaqaana xuquuqdiisii oo hore u socdo. Waxaan rajaynayaa xilliga aan hadda lagu jiro in barnaamijkaas uu ka soo dhammaan doono madaxda reer federaal iyo madaxda golayaasha dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo reer Galmudug, idinkuna dardaarmo dadaalkiinaan muuqda, dadnimadiinaan muuqata inaad sii labalaabtaan, walaalihiina kalena aad garab istaagtaan adigoo xayi ah oo nool oo gacmaha isaysta, uraysaanna degmooyinka idinka maqan oo cadowgu haysto. Annaguna hiil iyo hoo ayaan idinla garab istaagaynaa.